madaxweynaha maamulka qaatumay state professor Cali Khalif Galeeri yoftii hoggaaminayo ayaa galabta goor gaaban dib ugu soo laabtay magaalada Buuhoole waxaana madaxweynaha yoftigiis ka soo kicitmeen magaalada Djibouti caasimadda waddankaasi Djibouti madaxweynaha Galeeri yoftigiis waxa kamid ahaa wasiirka arrimaha dibadda maamulka qaatumay Maxamuud Ismaaciil Shabac Maxamed Mahdi Bayro oo ka mid ah qurbajoogta gobolka Cayn waxaana garoonka diyaaradaha ee Buuhoole ku soo dhaweeyay madaxweynaha ku xigeenka maamulka qaatumay Cabdulla Maxamuud Hayba Cagalole gudoomiyaha baarlamaanka maamulka qaatumay Maxamuud Sheekh Omar حسن وحان غرانكا كهلي قدوميها قولها الديقان كبوها لعدفنح على عول ايه مولي محيون وحكرينكا مامل كقاتمو عبد الله محمود علي هيبا عقلو لي قدوم انتي نوحالكا كهلي مدحوينها قاتمو برفاس على خليف قريرو كهلي صفر كومو غنا ودمودة تشبوتي يتوبيا ايه كلما دحمري مدحكا تسن مامل كسمار اللان مدحوينها مامل كقاتمو ايه وفتي بلارانو لسعودة وسير كاريمها الدبدة ايه وفتي بلارانو وهو قامل ايه وفتي ياس أو كسو كعتبين مقالة تبوتي كسو لوو مدحوينة مقالة هذه يضو ما انت الروف كيف ينوع ارتيو الحمد لله رب العالمين شوي عصب يا وقتي عصب انا ادوقنا ادنو قدو عندو انت تهدي لهي ادنو كسو لوو مقالة هذا داهي مهدي وحان سو قاري مدحويني مامل كخاتمو ومقالة تنبوه هون لي قرون كاسماعيل مري قلبتا افرتي قلبني وكسو الدقي oo shaqo qaran lagu maqnaa bulshada tan reer qaatumo guulo fara badan insha Allah maxaan ku soo kordhiyay oo keenay ku soo dhow madaxweyne dalkaaga iyo dadkaaga ku sugay een anaga oo in muddo ah halka kan maxaan ku raamaal mo badan lahayn madaxweynaha talo goormo imanaya galabta Ilaahay ka dhigay inuu yimaado waxaan ku soo dhoweynaa adiga wirtigaagaba ku soo dhow dalkii السلام عليكم ورحمة الله وبركاته هذا الكلام هو كبير جنيا قدومي كلمة مورم مدحوينة بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه هذه ياد بان وقفر حسنة هين عن كسور نقول نيب بوهود لي وحكا قروح بدان عن أركل هين هو شاع عورتي ومالين ماي إني بجرت انتي عن مغنين وردن إلهي بان رحمات كبريني addi sababay iyo Djibouti ilaahayna waa aadi aad baan ugu mahadnaqaynaa dhibaatada iyo culayska dadka haysa warkooda waa haynay ilaahay umba dadkan ka haqabtiri kara dhibaatada iyo culayska saaran aadi aadna ugu faraxsanahay magaalada Buuhoole inaan ku soo noqonay waana iswarsan doonaa kulli uu qabiyo waa halkeedii hawlihii khaatumo aanu filayo in ay howlaha wada hadallada Soomaaliland ay ka kow tahay yun baanu hadda ugu maqnaanshahay uu ahaa qodobdhexaad magaalada Addis Ababa baanu muddo joognay qoryahana way isku aragnay dowladda Itoobiyana waa aragnay Djiboutiana soo marnay kuma aananba tala gelin intaasoo dhan inaan Djibouti joogno laakiin magaaladaas oo arrimaha Soomaalida dhowr iyo labaatankii sano hadda sodomayeed sano ugu dambeysay intii burburkaba aad iyo aad uga gacan geysatay in ummadda Soomaalida Ilaah baa wax badbaadiyay la badbaadiyo magaaladaas 8 sano yaa ugu dambeysay ka hor magaaladaas aad bay u dhisantay aad baad moodaa inay ka socoto tartan badan oo international community-ga ah ودمانتينا سفر كان مدحوين على خليف كي من مانتا بوهو اللي ايا كسو بيق ما يأيدا مانتا لفليي انا كفر من مغرد عالي سبابا ودا هذا الرد اوضي حي مامل كخاتم ايا سمال لان مدحوين على خليف ارنتا سكما او سنة هذا اسمار كان الله مو اقنا سحافدو انا وحسو الا اي مدحوين قلير اي وديسو بل سو حالقو ودا انو مالنتا برتي اولوها لدونو ورباهنتا وعلي عثمان اسمعال دكتر ورقت لفيشك عالمي سمال نيوز بوهو اللي